soo dhawaada mar labaad and YouTube channelka ugu horeeyay ku bilaabana hadii la dhahdo waxa weeyaan YouTube kan ogaalka dunida ayaa la dhahdaa. ogaalka dunida waxa uu haystaa 242,000 oo subscribers. taa macnaheed waxay tahay dadka ku xidhan waxa ay ka helaan oo ay si joogto ah oo maalinle uga helaan waxyaabo aad iyo aad u muhiim ah oo u kobcinaya oo kor qaadaya maankooda iyo maskaxdooda isla markaasina macluumaad guud ka siinaya qaarkood dhacdooyin caalamka soo maray qaar kale dhiirigelin iskugu jiraan qaar kalena ayba yihiinba waxyaabo maaragtay diinta ku saabsan isla markaana su'aalo ay dadka Kristanka ee diinta Islaamka haysanini ay weydiinayaan culimada waaweyn ee Islaamka u kacay sida Dr. Zakir Naik oo kale oo luqadda afka Soomaaliga lagu macneeyay. marka run ahaantii jihdi weyn ayaa walaalkeen galiyay oo aad iyo aad ah isla markaasina waqti ayaa u galiyay. waxa laga yaabaa inay Ingiriis ku hadlayaan, waxa laga yaabaa inay luqadda Carabiga ku hadlayaan, isaguna waa soo diyaarinayaa isla markaana luqadda Soomaaliga ayuu nagu wadaagayaa inagoo si yar oo fasaxa u fahmi karana. haddii aad daawato fiidiyoyada ku jira in ka badan intaas oo 100 oo fiidiyo ayaa ku jira aad iyo aad ayaanay u tiro badan yihiin. bal mid kamida ayaynu isku daynaa markaasi inaynu yara dhageysano isla markaasina macluumaadka wax xambaarsan yahay aynu in yar ka soo qaadano. 7 shay oo ay dhalinyaradu ka shalaayaan marka ay da'doodu weynaato ama xitaa yaanan dhalinyarada ku koobin aan oran karno 7 shay oo ay dadku ka shalaayaan markii ay da'doodu weynaato. marxaladda da'da weyn waa marxaladda ugu deganaanshaha badan nolosha qofka bini'aadamka waxa uu noqonayaa qof awood u leh inuu noloshiisa qiimeeyo welibana u qiimeeyo una hagaajiyo si wanaagsan. wuxuuna awood u yeelanayaa inuu arko waxqabadkiisii iyo weliba waxyaabihii uu soo qabtay intii uu dhalinyarada ahaa. haddaba waxaa jira 7 shay oo dad badan ay ka shalaayaan in aysan samaynin markii ay da'doodu weynaato. haddii aad rabto muuqaalkaasi oo dhammaystiran waxaan kugula talinayaa inaad hadda ku qorto ogaalka dunida isla markaasina aad booqato isla markaasina aad ku darsato subscription-kaaga ama aad subscribe sarto. ma oran karno subscribers ay u baahan yihiin ama marketing beenuna hooynu waxaysiinina balse inaga ayaa u baahan runaantii inaynu aqoonta iyo macluumaadka ay walaaladeen inoo sidaan ay waqtiga gelinayaan aynu ka gudoono. waayahay kanaalka labaad ee idin la wadaagayo ama channelka labaad ee idin la wadaagayo waxa la dhahdaa ogaansho isaguna waxa uu maaragtay aad iyo aad muhiim ugu yahay isla markaana uu aad iyo aad ugu wanaagsan yahay oo muuqaalo qurqurux badan ka soo geliya xagga dhiirigelinta waxaad arkaysaa muuqaalada ku jira haddii aad daawato waa qaar ku dhiirigelinaya waa qaar maaragtay aqoon guud iyo khibrad guud iyo taariikh iyo dhacdooyin iyo qisas maaragtay ka siinaya isla markaasina aad wax aad iyo aad u badan oo u fara badan aad ka faa'iideyso. waxyaabahan aan soo gudbinayno oo dhan dhamaantood waxa ay ku baxayaan luqadda afka Soomaaliga. sidoo kalena waxaad u baahan tahay inaad iyagana subscribe saarato oo aad ku soo biirto. sadarkiisan waxa uu haystaa subscriberskiisu waa 258,000 oo subscribers. taa waxaad arkaysaa in dadka ay aad ugu sii badanayaan oo maalinta ka dambeysa subscriberskooda oo kor u sii kacayo oo dad badan oo cusub oo ay soo booqanayaan isla markaasina ay ku soo biirayaan. adigana waxaan kugula talinayaa inaad ku biirto bal iyagana mid kamid ah fiidiyoyadii ugu dambeeyay ay soo galiyeen aynu in yar ka daawano. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا كحرا أكانشو وراها إيه هذا اللذا أي كتاجين داد كسامين تكلها نلشان واشدال أي داد بدن كل أقاق كران وانا أرن مهمة وانا حكمة إيه أراها مهمة ونباهن إن دورك مقالبة كدب أن إسحسوسين إن أن حليا قار soo qaadano. halkan waxaan idin kula wadaagayaa maanta oraaho ay macquul tahay in ay noloshaada saameyn weyn ku yeeshaan waliba dhinac wanaagsan. fiiro gaar ah sheegidda magacyada ragga oraahyadaas yiri si markii loo fiiriyo munaasab ma ahan annagoo waqtiga ilaalinayno iyo inuu muuqaalku u socdo si toos ah oo aanan istaag lahayn. sidaas darteed waxaan quseeya halkan waa oraahda. kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. muuqaalkaasi oo dhammaystiran haddii aad rabto inaad daawato waxaan kugula talinayaa inaad booqato
iyo muuqaalada kale xiisaha leh ee ku jira channelka ogaansho. waayahay haddii aad tahay mid ka mid a dadka xiiseeya taariikhihii hore ama akhrinta taariikhaha, sidoo kale waxaan ku hayaa channel aad ka helayso aqoon guud iyo taariikhihii hore, hadday tahay taariikhda Soomaalida iyo hadday tahay taariikhda caalamka ee kale. channelkan oo inta badan waqti geliya sidii uu bulshada ula wadaagi lahaa waxyaabihii dhacay qarniyadii tagay, haddii ay ahaato Soomaalida iyo isbedeladii caalamka ka dhacay intaba. waxaa la dhahdaa idaacadda Buulo Xuubey. okay, idaacadda Buulo Xuubey aqoon guud ayaa ku jirta iyo waxyaabo ay muhiim tahay inaad ogaato oo as a historian ama qof taariikhda akhriya haddii aad tahay aad iyo aad uga faa'iidi doonto. sidoo kale isaguna waxa uu haystaa 212,000 oo subscribers, welina way sii badanayaan oo way sii kordhayaan subscriberskiisu. taasna waxay ku cadeynaysaa oo ay ku muujinaysaa oo aad ku ogaanaysaa muhiimadda ay leedahay waxyaabaha uu soo gelinaya ama videoska uu soo gelinaya muhiimadda ay leeyihiin. bal isagana aynu ku wada nasanno mid ka mid a muuqaaladii ugu dambeeyay ee uu soo geliyay. waana qayb saddexaad oo ku saabsan murtida iyo mahmaha ay Soomaalidu dhurwaaga u saariso. dhegaystayaal, sheekooyinka faraha badan ee maskaxda Soomaalidii hore ay maleegtay kuna saabsan dhurwaaga iyo dabeecadihiisa waxaa ka mid ah kuwa aan maanta idinku jalbeebin doono. waxaa la yidhi dhurwaa aad u gaajaysan baa wuxuu soo galay toon uu markaa ka hor dhowr jeer ka loogsaday. waxay ahayd toon uu dayrtii hore ka liibaanay oo xoolo la baylihiyey uu marba neef kala tegey. maantase meel loola guurayba ari iyo lo' toona midkoodna laguma oga, inkastoo qashku isqabsaday oo geed hoose iyo geed saraba ay dhirtu hamashowday. sidoo kale haddii aad doonayso muuqaalkan oo dhammaystiran booqo pagekooda ama channelkooda, isla markaana subscribe saaro si aanu kuu sheegin muuqaalada quruxda badan ee ay maalinlaha usoo geliyaan. waayahay ma tahay oo ma ka mid tahay dadka dhalinyarta ah isla markaana aadka u jecel barashada computerka amaba aad u xiiseeya tiknolojiyada? sidoo kale waxaan ku haynaa channel aad iyo aad yani uga faa'iidi doonto aqoon ku saabsan computerka iyo tiknolojiyada, mobile phoneska iyo programyada ay ku shaqeeyaan dhammaanba computeradu, sida fideoyada loo edit gareeyo, excelka, weerka sida wax loogu qoro, film kartoonada iyo sida loo sameeyo. dhammaantood waxaad ka helaysaa oo aad ugu tegaysaa maxay channelkan walaalkeen Salmaan Madow. okay, walaalkeen Salmaan Madow si yani toddobaadla ayaan filayaa inuu soo geliyo fideoyada ama muuqaalada. isagana waxa uu haystaa 20,400 oo subscribers, welina way soo badanayaan subscriberska soo booqanaya si joogtaana ula socda ee ugu xidhan. aniga qudhayduna waxaan ka mid ahay dadka ku xidhan isla markaana aad iyo aad uga faa'iiday aqoon badan oo ku saabsan dhinaca computerka. channelkan sidoo kale bal aynu eegno qaar ka mid a fideoyada quruxda badan leh ee uu aqoonta geliyay ee uu soo geliyay muddooyinkii u dambeeyay. meeqa GB ayaa u baahan tahay inaan kuu soo diro? waxaa kuu soo haray 6 MB. mobilkaada memorygiisa waa meeqa GB? MB, KB, GB, TB. xarfahaasi wax badan ayaa maqlay haddaad soo gasho caalamka tiknolojiga. marka ma taqaanaa waxa laga wado? marka hore intaan kuu qeexin waxa laga wado xarfahani MB, KB iyo GB iyo TB, waxaa muhiim ah inaan fahamno sida kombiyuutarka u keediyo daatada ama xogta ama macluumaadka. shaqo walba oo ka dhaxaysa kombiyuutarka wuxuu maraa nidaam la dhaho binary system, kaasoo ku shaqeeya kaliya eber iyo hal. micnaha wax walba kombiyuutarka ka dhacayo wuxuu ku shaqeynayaa eber iyo hal. hadda halahan ila fahamtay hore ay u soconayna. marka tusaale ahaan ayaan ku siinaya. hadda waxaa haysataa memory ama hard disk. memory hard disk waxaa la dhahaa wax walba wax lagu keediyo oo faaruq ah ayaan haysanaa oo wax dhan ku jirin. marka hadda memorygana faaruqa ah ma dhahayno waa faaruq haddaan joogno caalamka kombiyuutarka.
waxaan ku hadlaynaa luqad number kaliya waxaan dhahaynaa waa 0 ama waa eber. sidoo kale muuqaaladan iyo muuqaalo kale oo xiiso leh oo ku saabsan caalamka technology-ga kala soco Salmaan Madow booqo. okay YouTube channelka ugu dambeeya in idila wadaagaya ama shanaadna waxa weeyaan ilmahan yar aan ilaahdo daadiisa haddii aan qiyaaso ilaa meelaha 8-9 jir ayaan ku qiyaasay. magaciisana waxaa la dhahdaa Dr. Ramadan. waa nin yar oo filosofara oo aanay islahayn run ahaantii da'diisa iyo muuqaalada uu soo gudbinayo. waa nin yar oo run ahaantii aniga in aad iyo aad iiga yaabiyey, adigana aan hubo run ahaantii inuu kaa yaabin doono. waa nin yar sideen hore usoo sheegnay aan islahayn da'diisa iyo muuqaalada uu soo gudbinayo. waa uu kaa yaabinayaa, waxaana uu ku tusayaa inaanay jirin wax aanay qaban karin maskaxda biniaadanku, inaanay jirin totally. laakiin kaliya aad u baahan tahay inaad isku tababarto isla markaana aad isku train garayso oo aad isku daydo inaad wax kasta keento. haddii aad isku daydo inaad wax kasta keentana aad run ahaantii wax kasta keeni karto. muuqaalada uu ninkan yari soo geliyaa waa muuqaalo dhiirigelina oo qalbigaaga iyo niyadaada dhiirigelinaya. waa muuqaalo qofka isdiibaya ama nolosha doonaya inuu ka dhaca xataa suurtagal ay tahay inay nolosha jeclaysiiyaan isla markaasina ay tusaan inuu ilaahay subxaana wa tacaala qof kasta isku xidho, aanan u quusanin oo rajadiisa iyo yididiiladiisa iyo waxa uu hiigsanayo aanu marnaba ka hadhin. muuqaal ka mida muuqaaladii ugu dambeeyey ee wiilkan yari soo geliyo bal aynu wada daawano isagana. محمد صلى الله عليه وسلم دخل الطائف ضربوه قالوا عنه ساحر مجنون وهو نبي الأمة. سل الدم من قدمه صلى الله عليه وسلم خرج لم يقل يا رب أين أنت عني، لماذا لم تنصرني، بل كان دائما يقول اللهم أشكو إليك ضعف قوتي وقلة حيلتي وهواني على الناس. اجعل العزة مربوطة بالله، ثق بنفسك وردد دائما يا رب يا رب. waxaynu arkaynaa sida uu inoogu tarbiyadeynayo inaynu markasta Allah subxaana wa tacaala ku xidhnaano isla markaana aynu cibaadaysano oo aynu ducaysano gacmahana hoos horsano. waa aayad yar run ahaantii oo aayadaha ilaahay ka mid ah. waanaad arkaysaa da'diisa, quruxdiisa iyo caqligiisa. ilaahay cilmiga iyo caqligaba ha u dhowro hana uu xifdiyo. shanta YouTube ayaan jeclaystay in idin la wadaago isla markaasina aan nooga faa'iideeyo. idinkana waxaan rajeynayaa in idin booqan doontaan kuna darsan doontaan subscription-kiina ama dadyowga aad muuqaaladooda joogtada la socotaan. intaynu video kan oo kale ku kulmayno waxaan idinkaga tegayaa isma dhaafno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.